warbaahinta iiran ayaa ku dhawaaqday in yeah. madaxweynaha iiran ibraahim ra'isi iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo saraakiil la socotay ay dhammaan ku dhinteen shil diyaaradeedaha helikobtor a oo xalay ka dhacay buuraleyda u dhaxaysa gobolka bariga azarbaijan ee dalka iiraan saraakiil ka tirsan iiraan oo ka gaabsaday in magacooda lasoo xigta ayaa wakaaladda wararka reytors u xaqiijiyey geerida ra-iisi iyo madax kale ee dowladda iiraan ee la saarnaa diyaaradda helikobtarkaa madaxweyne raisi wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan rakaabkii la socday kulligood waxa ay ku dhinteen shilka ayuu yidhi sarkaal la hadlay reytrs ee codsaday in aan la magac dhabin sababo la xiriira warkan oo a mid xasaasi ah wakaaladda wararka iiraan ee mehri ayaa sidoo kale xaqiijisay dhimashada madaxweynaha iyadao oo qortay sidaan dhammaan rakaabkii la socday helikobtorka waday madaxweynaha iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda waa ay shahiideen goor sii horraysay oo saakay ah warbaahinta dowladda iiran ayaa sheegtay in diyaaraddii ay la socdeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda xuseen ay gebi ahaanba gubatay kadib markii ay ku duldhacday dhulka buuroleyda ah teleefishinka qaranka iiraan iyaa isna soo daayey sawirro muujinaya burburka iyo gubashada diyaaradda isaga oo ku waramay in diyaaraddii ah helikobterka ahayd ay ku dhacday cirifka u sarreeya ee mid ka mid ah buurolayda ay kusoo duldhacday wakaaladda wararka iiraan ee i r n a ayaa sheegtay in ra-iisii uu la socday diyaarad nooca qubaatiga u kacaa oo lagu sameeyey maraykanka nooceeduna ahaa bell ahelikobtr ra'iisi oo ahaa ixdan iyo saddex sana jir ayaa xilka madaxtinimada iiraan loo doortay sanadkii ii isla markii la dhaarieyey wuxuu adkeeyey qawaaniinta anshaxa isagoo korkala socday olole dadka looga reebayay munkarka kaas oo sababay bannaanbaxyo looga soo horjeestay dowladda intrnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fibar ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit sber second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah